ما أكتهي إن لفري سوق عصرق أه ملكيلا.com وعاد كحيي سيسن كرتو وحكستا وعاد إيبنيسو شخصي أهان إيه شركة دهان إنتبا تصالي وحاد ملكيلا سوق شن كرتا قريها إيب إيه كربا حفيس يدا لولالكا قاديدكا ألابها إيه وحكستا واللي إيبنيو أمال لكرينيو ولي بقاب العقلانا بوقو وبسيت كان ملكيلا.com أما هذا كلاسو ديك أب إستوركا أما بلاي إستوركا أو كسو بير سوقان عسريقا ملكيلي وإسكوحرها بلشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكساني خياري هالكان وادلسان كسو لوادا وراركي نعا وقضا بدا أغوا وينا وحاكم دا محكمة عيدة مدى غلب كسيدة سوماليا إيا ديلتو غشا كوريدة أسكري كاترسان هيدة سردون كي نيسا كاس أو أسكري كلاكو ديلي بار كنترول أو كتال مغالة مقدشو mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudii u magacaabay arrimaha canshuuraha ee muranka badan ka dhaliyay gudaha magaalada Muqdisho wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay degmada Afgooye ka furtay kulan looga hadlayay isku duwidda waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose inta waa qodobadii wararkeena caawa ugu waaweynaa xiyaaray u diyaar garooba iyagoo dhameystiran shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan Koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. aan ku bilaabay ee maxkamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday askari ka tirsan hay'adda sirdoonka ee Nisa oo askari kale ku dilay bar control oo ku taala magaalada Muqdisho. Cabdi Fitaax Ilkaasi ayaa ka waramaya. Meeshan waxa ka dhacday saddex baalooto ka dhacday. Hal baalooto oo ugu soo riday aniga hal baalooto ku riday baalootada saddexaad marxuumka. Gaalka meesha ka dhacay ee biskoolada labaxaaga. Afligaado waa taas. Afligaado imaade. Afligaado waa taas. Biskooladu ila soo baxay aftar. Markoo biskooladu ila soo baxay kadib way ugu garaacay. ninka kala gaariga wadi darawalku ka ahay ayaa markaas waqtigaas dhaxdeena taagnaay sax wadadan dhar dhab laga dhaaf waxaan rabnaa inaan fahanno marka koowaad adaa asdhaxda qofkan hal fasax sooma saas ma warkaa ani go'aanka maani maahan ani waa soo gudbiyo gudbin waa qofkan adaa gudbiyo soo jeedi in qofkan la fasaxo maadaama dadagsan tahay sooma ma soo gudbinaani geeskiisa istaagay asagana uu mashquulsanaa islaanta gaariga saaran oo ku mashquulsanaa oo ku mashquulsanaa taleefankeeda oo gacanta ku haya ani cabashadeeda hadaaba dii karo ana soo xareel ana u toolaana u gudbi lahay ayada gudbisana cabashadeeda ninka marka u geeyo adiga iyo u geeyin cadnaan gabadha iyo u geey cadnaan ilaa gabadha ma taqaan dadkan dareesay wataan qofka masuulka ee meesha taleefanka ka ee meesha ma taqaano taleefankeeda oo gacanta ku haya jawaabka islaafsanayaan arkay taleefanka inuu gacanta ku hayaan aan dareemay oo lacagta gelin ma ay doole taleefanka markaas gacan u deysana kaamirada laga arkaa maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa waxay maanta go'aan ka soo saartay kiiska dilka Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo liba Double Police Adnan Muuse Maxamed oo ka howlgalayay bar lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala isgooska Talaax ee degmada Hodan kuwaas oo ku eedaysanaa dil ka dhashay isqabqabsi ka bilowday deysmada mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha iyo cid iska leh ka gudashada waajibaadka hubinta iyo amarka fasaxidda arintan ayaa markii dambe isku bedeshay in hub la isku adeegsado waxaana 27kii bishii lixaad ee sanadkan israsaaseen ka dhacday xaafadda Talaax ee degmada Hodan ku dhexmartay Dable Nisa Mahad Cali Cabdi Madaxey iyo liba Dable Police Adnan Muuse Maxamed uu ku dhintay Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ku holanaa xalinta khilaafaadka ka dhex jiray labadooda baaris dheer kadib xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsatay qaadiska kiiskan waxaana laga ogolaaday 17-dii bishan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku xukuntay Mahad Cali Cabdi Madaxey dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse halka Cadnaan Muuse Maxamed uu garsoorku ku amray in xorriyadiisa la siiyo sida uu warbaahinta u sheegay gaashaale sare حسن علي نورشوتي قدومي محكمة درجة كواد عيد مدى قلب كسداء مدوين كي قدم بيه محكمة درجة كواد عيد مدى قلب كسداء يا حكوناك لدوان وحا اي كور دي سي شخصيات كلوغو اذا يو ان اي كتر سيهين دقالم ياشا الشباب
يا أسكرت كتر سنة إذا مدى الدولة كوا أو إسكو أديك سلا هوب كنو عيدي سكلا دوان عبد الفتاح من مربعين تدلسن مقدشو mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u xil saaray maanta arrimaha canshuuraha ee muranka ka dhaliyay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxa ay soo gabagabeeyeen dood la xiriirtay arrimaha canshuuraha. Taasoo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka taagnaa walaac xoog leh waxana xildhibaanadu iyo gudoonkuba ay u xil saareen guddi arrimahaasi baar sidoo kale dhageysta tabashooyinka ganacsatada. canshuurta guriyaha laga qaado guriga ninka iskale guri dhan oo leeyahay guriga sharciyo leeyahay nootaaya loogu soo sharciyeeyay gurigii dhammaan ninka iskalahaa asoo la aadin aa islaanta umusha ah iyo masaakiinta kirada ku degan guriga yaa la xirxiraa maalin kasta xil dhibaanayaal saas ma ogtiino masaakiinta guryaha loogu tagaa waa la soo xiraa ilaa lacagta la dhiibana lama sii daayo war maxaa masiinka loo xiraaya sistema maalin kasta la sheegaahe muxuu yahay sistemka kala badbaadi waaye kireystaha iyo milkiilaha maa milkiilaha la waco maa milkiilaha xogtiisa la raadiyo sidee masiinkan loo soo xiraaya canshuurta maa waa laga maarmaan canshuur in la bixiyo waa dowlad jiritaankeeda haddaan yani dowladda aysan qaadin canshuur jiritaankeeda halisu gelaya aanu matalaan ku dhiirigelinno aanu ku wacyigelinno aan la hadalno shacabka deegaamadeenna aan la hadalno aanu barno oo aanu dhahno muwaadinnimada waxay ku faraysaa inaad canshuurta bixiso qodobka 42aad faqraddiisa labaad ha ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa in muwaadinku waa inuu noqdo canshuur bixiye wanaagsan si uu uga qayb qaato kharashka dowladda si waafaqsan awoodaha warbixineed iyo sharciga waxa aan arrintaa ku dari lahaa in arrintaa dabagal lagu sameeyo oo wixii ay ganacsatadu ka cabatay ee bajaajleydu ay ka cabatay ee ummaddu ay ka cabatay in dabagal lagu sameeyo habkii dowladdu uga hadashay ee wasiirka maaliyaddu uga hadlay ee wanaagsanay loo soo bandhigay in dabagal loogu sameeyo arrintaas aan laga harin ee cabashada shacabiga meel la saaro aan xildhibaanada golaha sida sharaf leh dood deganaashaha leh ee maalmaha ballan qaadatay ay doodooda u guteen qof kastabaasi waa waajibaadkiisa maaragtay dastuurigaa gudanaayo waxaa isqortay xildhibaanada 9 xildhibaan isqortay doodan inay ka hadlaan 5 xildhibaan waa maqnaadeen 8 xildhibaana ka hadashay si fiican ay doodii nooga dhammaatay qofkii ugu dambeeyay xildhibaan waliid buu ahaa saa daraaddeed waa soo gabagabowday doodii marka xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel dhal inay noqoto guddiyadii hore dadka qaar waxay qabaaneen doodoodii dilisaa dadkii la saaray ma soo celinay bay qabaan guddiyadii shaqadooda waa ku jiraan 3 guddiyaa noo maqan waa la soo dhodhow yihiin dhammaantood shaqa adagay ku jiraan kanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si hawda maaragtay ay noogu soo qulaasayaan maadaama arrinta muhiimadeed ay tahay waxyaalo kale soo ku dhex jir waa jiraan laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maalin xooggeeda ka bilaabatay iyo buuqa keentay marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda waxaan leenahay in maaragtay muddi kooban noo soo qulaasayaan ee golaha ku soo celiyaan ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan wixii in la fulay ahayd la fulin waayey wixii sharciga khilaafsan waxyaalaha dhibaatada keenay waxaas dhan ayagay buuqa keenay ayagoo soo qulaasay inay golaha ku soo celiyaan marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka madambeysa ka gaaraynaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin fadhigeena maanta waa inoo xirin yahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasaaradda waxbarashada ee koonfur galbeed ayaa degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose ka furtay kulan la xiriira isku duwidda waxbarashada gobolka sida warkan ku soo diray wariyaheena Ibrahim Amayow Maxamed wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta degmada Afgooye ka daahfurtay kulan looga hadlayay isku dubidda waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose kulankana uu furay guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayna ka soo qayb galeen guddoonada waxbarashada degmooyinka guddiga waxbarashada macallimiin iyo maamulayaal ayaa lagu gorfeeyey sidii uusan gaab ku imaan lahayn waxbarashada haddii uu istaago mashruuca RCRF-ta oo bangiga adduunka gunnooyin ku siinayay macallimiinta gobolka kulankan oo wasaaraddu ku soo bandhigtay qorshaha wasaaradda ee ku saabsan kabarqabka iyo horumarinta macallimiinta ayay guddiga waxbarashadu soo jeediyeen in ay ka go'an tahay sii wadidda waxbarashada
ugu horeena waxa furay gudoomiyaha waxbarashada degmada Afgooye al-Ustaadh Sheego iyo kormeera waxbarashada degmada Cali Haaji isuduubid hadii la yiraahdo waa agaasin agaasin waxa waa in la isku hagaajiyo nidaamka waxbarasho waan ma taqaanaa iskuul mashruuc hays ama mashruuc ugu darin iskuuladi ma taqaanaa oo ay macallimiintii wasaaradda ay joogan oo kamid loo sameeyo sida hadii ay mashruuc uu ABE dad weyn hadii wax ka baranayaan ama galabtii marka in waxyaabo kale loo habeeyo marka insha Allah hadii Ilaahay idmo marka isbarbaryaa ee ma jiri doona hadii Ilaahay idmo in la sii wado waxbarashadii ardayga ubadka Soomaaliyeed maadaama ubadkiin uu yahay macallimiintana ay baahiyooda ay dabooli karaan mashruuc ay dabooli doonaan mashruuc kale hadii Ilaahay idmo wasaaradda waxbarashada marka anagu uma hadalneyno wasiirka iyo wasiir ku xigeenka ee gaasmaha guud iyo dhamaan waaxyaha ee wasaaradda ka tirsan in mar waliba la daboli doono baayas ayaan idin ballan qaadanayna dilaad insha Allah gudiga waxbarashada iyo qaar ka mid ah macallimiinta oo goobtan ka hadlay ayaa dhankooda sheegay inay ka go'an tahay si wadida waxbarashada iyagoona wasaaradda waxbarashada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dalbaday in hadii ay istaagaan mashruucyada qaar ay ugu bedesho mashruucyada kale ee loogu talagalay horumarinta waxbarashada waxaa jira macallimiin badan oo hore u soo shaqeeyay oo maareeyay imtixaanka iyo waxyaas ka qayb galay marka salaajigeedii macallimiintaasna maareeyay in oo nidaam iyo waxyaabo kale loo habeeyo insha Allah si ay ku shaqeyn lahaayeenbo maadaama ardaydu oo wax badan ay u soo qabteen marka waxa rajaynayaa iyagana in maareeyay oo wada kala loo sameeyo insha Allah in weena mahsayeen dhamma macallimiintana ay gunno haday noqon lahayd iyo haday kab u noqon lahaydbo wax inay helaan ku sii joogan laakiin balanteena anagu waa naga go'an tahay inaan ardaydaas wax sii barno oo aan iskuulka aysan ka tagin macallimiinta gaabka geli doona insha Allahu ta'ala waana mahadsantihiin mashruucan gaab hadoo sii galana ka gudi ahaan iyo maamul ahaan waxaan sii rajaynaynaa inay waxbarashadan horna u sii socoto oo ardayga horna u sii socdo in oo mashruuc kalena gudoonka waxbarashada mashruuc kalena inaynu soo xiraan intaas muddo lix sano ay soo shaqeeyeen mushaarka waxa lacagta ay qaadanayaan mushaar ma aheyn lacag yar oo kaba ama guna ay ahayd in macallimiintaas wasaaradda ay ka shaqeyso sida ay u mid naqal lahaayeen macallimiinta wasaaradda waxbarashada ee federaalka ay qaadanayso 3,000 ah ay u helaan marka mushaarad ay ku filan sidoo kale waxaa goobtan ka hadlay kormeeraha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose maan waxaan maartay dardaarmeynaa macallimiinta iyo maamulka iyo gudiga intaba in hooshan annaga marka kooba aan ku wadnay isxilqaan in sidii ku socoto la isxilqaamo oo ilaa maartay loo taagnaado hooshii socotay barid ahayd al-Ustaadh Cabdiraxmaan Cumar Sadiq Xidig gudoomiyaha waxbarashada gobolka Shabeellaha Hoose ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay horumarinta iyo kabarqabka macallimiinta isagoona wasiirka wasaaradda waxbarashada wasiir ku xigeenka ismaha guud ee wasaaraddaba uga mahadceliyay dadaalada ay ku bixinayaan horumarinta iyo kabarqabka macallimiinta waxaan rabnaa oo maanta kulankan isku keen wacnay guddiga waalidiinta maadaama aad tihiin maadaama aad tihiin maamuladi maamulka gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray kawaanka hilibka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir sida warkan uu ku eegayo wariyaha Cabdifitaax Ilkacsa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu weelinayo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah waxay xariga ugu jireen suuqa hilibka ee dhamayaasan cabtan ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir suuqan oo dhismis in muddo uu soo socday isla markaana uu dhagax dhigay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii maanta xariga laga jiray iyadoona munaasabada xarig jarka ay goobjoog ay ka ahaayeen hay'adii kala duwanaa ee dhisay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen suuqa iyo waliba qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay iyadoona suuqan ee hilibka lagu iibin doono ee dhamayaasina cabtan uu muhiim u yahay shacabka ku dhaqan degmada Dharkiinley gaar ahaan kuwa ku ganacsada suuq Boocle
waxana ugu horeyntii goobta ka hadlay gudoomiyaha ee suuqleyda asigoo markaas ka faafayn ka bixiyay waqtiyadii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha iyo dayactirka suuqan suurtagalay in aan furno oo xariga uu duqa magaalada uu ka jiro kawaanka dhama yaasin oo hilibka waxa shaqadiisu ay soo bilaabatay barnaamijka aan processkiisu 2022 ayay soo bilaabatay wadahadal dhexmaray maamulka gobolka iyo FAW dadaal dheer oo runtii ayaa jiray bulshada oo kawaankan ku nool maalintii kawaankan la imaanayay aad buu u liitay oo foolxuma waxaa dhacday xitaa inay bulshadu diideen in la dhiso iyagoo aaminsanaa inaan guushaan la gaari karin yuusuf xudubey oo ah gudoomiyaha degmada dharakiin ee gobolka banaadir ayaa dhankiisa hadalka qaatay isagoona ugu mahadceliyey dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee dayactirku ku sameeyey suuqan mudane gudoomiye ee kawaankan markii la dhagax dhigay oo dayactirka lagu sameynayay aniga ayaa simaha shaqo badan iyo dagaal badan iyo muran badan aan soo marnay ilaahay waa nagu guuleeyey markii hore waxa uu ahay 40 miis albaab aa xirnay oo 4 miis ku jirtay albaabkii maadaama la gudoomiye waxaa laga dhigay 48 waxba noo soo saaciday wax nagama naaqusin mudane gudoomiye waxaana diyaar u nahay talada iyo tusaalada iyo awaamirta aad nafartay inaan fulino suuq bocle waa suuq weyn oo ka mid ah suuqyada magaalada u waaweyn warqadii aad soo saartay waana soo gaartay oo ahayd in wadooyinka la furo bulkeeti laga dhigo la casriyeeyo ayadina diyaara u nahay inaan ka shaqeyno agaasimaha waa ka wada hadalnay dadka suuqan waxay diyaar u yihiin inay suuqooda dhistaan wadooyin loo sameeyo diyaar u yihiin insha allah kawaanka xoogaa aan arrintiisa xoogga saarnay badan gudoomiye kawaankiina hoosheeda waa noo dhammaatay oo waatan mid aad maanta adiga xariga ka jarayso gabagabadii gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duq magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale oo markaas khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa jeediyey ayaa sheegay in wax weyn ay ugu dhigan tahay shacabka ku dhaqan degmada dharkinley isagoona tilmaamay in suuq bocle uu markaasi uu yahay suuq weyn taariikh fogna ku leh shacabka ku dhaqan gudaha degmadan hadda wixii waa la dhisay laakiin haddii aan gacanta lagu haynin nadaafaddiisa ka warqabkiisa bilicdiisa haddaan gacanta lagu haynin wuxuu noqonayaa waa isbedelayaa taasna waxaan leeyahay suuqleydu waa in lagu maamulaa lagana warhayaa haddii la yidhaahdo taas waxaan kaloon uga faa'iidaysanaynaa suuqa bocle waa suuq taariikhi ah oo qadiimi ah oo aan aqaano waxaan rabnaa insha allaahu asigoo sanka qurux badan inaan asigana aan xariga ka jarnaan rajaynaynaa wadooyinka loo furo dhismooyinka wax laga bedelo haddii shalay uu jiingad ahaa hadduu shalay maaragtay meelo yarin iska ahaa hadduu shalay suuq buucle ahaa maanta waxaan rabnaa suuq casriya inuu noqdo taasna waxaan leeyahay suuqleyda iyo waaxda suuqleyda degmada ayaan u sheegayaa cabdifataax muun warbaahinta dalsan muqdisho gudahani khiyaaray intaas ayaan ku gabagabaynaynaa wararkeennii fiidnimo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo